xarjeen ila fantay kii kale in saddexaadna waa kan gabadha caalamka wadatay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu dhammaan saaxiibada ku xiran janaalkan hanson tiij iyo saaxiibada ku cusub waxaad leeyahay ku soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub anigoo maxamed nuur hanson waxaan jeclahay inaan muuqaalkeenna ku soo qaato hadduu ala awoodda leh raalli ka noqdo sida loo degsado sawir ama video saaran historiga facebooka ama facebook history weydiinta janaalka ayaa ku dhahaysa sheeg caasimada labaad ee soomaaliya sheeg caasimada labaad ee geygeena soomaaliya ama dalkeena soomaaliya fadlan daawada videoga like saar sidoo kale janaalka subscribe saar una share gara saxaabtaada mid iyo laba waadna ku maadsan tahay daawashada videogan aynu gudagalno videogeena waatay daawada si aan u gudugulno videogeena ama muuqaalkeena aan soo aragno istriiga hadda noo saaran si aan gudaha applicationkan ugu aragno hadhow kaliya waxaan soo furnaynaa facebook application ka hortiina ka muuqda soo aad sida aragtaan waxaan noo diyaarsan amaba halkan ku diyaarsan istriigan aad u jeedaan kan ayaan ku dhufanayaa tiktok laga soo qaaday saa u jeeda dartaan haddii aan riixno manu soo digaayo oo ma yeelayo hagaag sidoo kale walaal waxaa jiri kara sawir iyo video sida tegistiya ama qoraallo hagaag sideen istrigan u soo degsan karnaa walaal waa easy keliya waxaa u baahan tahay inaad hesho istrig safarkan ama applicationkan hortiina ka muuqda ay ku qoran tahay istri safar xaggee baad ka heli kartaa waxaad keli kartaa walaal videogan hoostiisa distributionka amaba play store-ka waana qaab free ayaad ula soo degi kartaa halkaasi keliya waad soo furanaysaa waxa oo permissioniska ama mobeelka fasaxa uu ka doonayana waa soo upload garanaysaa kadib waxaad soo geli doontaa daawad ama ku soo login garanaysaa userkaaga sida gmail numberka ku sameystay ama mobile numberka ku sameystay iyo passwordkaaga ayaad soo gelinaysaa kadib ayuu soo furmi doonaa qaab noocan oo kale ah amaba kuu soo bixi doonaa facebookaaga si aragto dirtaan facebooka ku isticmaalayno waa magaciisa somhill profile picture-ka waa kaas sida waal haddaba aragtay waxaan soo arkaynay istriga yaalay waa kuwan si aragto tusaalaan midka hadda aan daawanayna kan ayuu ahaa isagaa soo qabanaya sidoo kale haddii aan tabt review aan dhahno history waan daareynaa haddaba dowlad meesha ay ku qodan tahay keliya ayaa taabanaysaa daawada saada aragto wuxuu kuleeyahay dowladin istri hadhow waxaan ka tusi doonaa qaybta galeriga ee mobeelka sida uu inoogu galaayo qaab fudud sidoo kale daawada sawirkan isagana waa ku degsan kartaa si kasii dhaqsi badan sida video uu degaayo hadda waxaan rajaynaa inay kuwan sawir ahayn laakiin maybe kan inuu sawir yahay kan ayaan soo qabanaynaa tab to review history tab to view history asagana waa video kadalika markuu sida video yahay oo istrigu yaallo keliya walaal waxaa u baahan tahay inaad soo furto amaa taabato meesha ay ku qoran tahay download midig hoose oo bluugta keliya ayaa taabanaysaa oo sidaas ayuu kuugu degi doona waxaan rajeyn inaad la socoto labada video xagga kore falaaraha dega ee naiga muuqda inay kala yihiin amabaad aragteen waxaan rajeynaya inaan ka tuso qaybta galeriga xataa application gudihiis waa ka arki kartaa oo qaybta wax aad soo degsatay oo istriga kala soo baxday aad ku arki karto oona ku shaqeynayaan sidoo kale galeriga mobilekan waa ka arki kartaa waxaa xasuus mudan daabade haddii markii aad degsato applicationka aad rabto inaad remove garayso waxaa macquul ah facebook inaad ka remove garayso haddii aad rabto inaad ka weyso positionka ama booski aad log out aad ugu sameyn lahayd laakiin way fududtahay waxaan kale ku hayaa talaabo kale oo ah aad ugu saari karto applicationkan profile facebookaaga tusaale xataa wixii kombyuutarka ku kiciso wixii any browser aa ku kiciso haddii tusaale ahaan qof ama mobile inta ka qaadato
aad moobilkiisa aad ku isticmaasho facebookaaga oo aad ilowday in aad log out aad soo dhahdo, way fududdahay walaal, adiga qof ku laabanin ama moobilka aad raadinin ayaad waxaad samayn kartaa. Waxaad soo dhigi moobilkaaga soo furanaysaa, kadib meeshaan hadda aniga ka xiri doono ayaad ka xiri doontaa oo facebookaaga ayaad si fudud uga xiri kartaa. Insha Allah taasna waan rajaynayaa inaan isla fiirino, bal sawirka aan fiirino aan soo dejino isagana. Hagaagdaaba inta degayaan waxaan ku laabanaynaa facebooka anigu rabay inaan uga faa'iidaysto fursado kale oo ah sideen ugu baxaa. Keliya walaal geeska saddexda calaamadooda zusaale soo furanaysaa, kadib waxaa soo furanaysaa settings and privacy. Soo walaal haddana settings ayaad ku dhufanaysaa. Settings marka kusoo dhufato walaal qaab noocan oo kale kugusoo furmi doonaa. Keliya waxaa ku dhufanaysaa haddana meesha ay ku qoran tahay password and security ayaad ku dhufanaysaa. Halkan waa halka aad ka arki doonto ama aad ku heli karto sirta guud ee moobilkaaga. Keliya sii olaa deesa ama arag dhammaantooda. Hadda saa aragto walaal meeshaan hoose waxaa ku qoran Android for Muqdisho Soomaaliya, 3 minute kor ayaa koramka ku kicisay uu kuleeyahay. Meesha korena waa app Facebook appka waaye oo active now ah. Marka keliya waxaa dhahaysaa walaal meeshaan na taabanaysaa 3 dhibcooda waxaa dhahaysaa log out aad dhihi kartaa. Halkan midig waxaad ka dhigaysaa log out, saas ayuu wuxuu ku dhawa noqonayaa. Mid ka logout ka rasmay foonka hadduu computer yahay, noocu yahay isaga ayaa kuu sheegaya oo sidaas ayuu hawada ugu saaraya. Looma baahna inaad moobeelkaas log out ka soo dhahdo inay fanta rajeynaya. Hadda aan aadno dhanka galleriga si aan u aragno waxa aan soo dejinay. Haddaba daawada si aragto sawirka yarka aan soo dejinay waa kan. Sidoo kale waa kana statistics saarnay ee data aan daawanayna. Waxaan rajeynayaa fantay kii kalena 3aadna waa kana gabadha calanka wadatay. Waxaan rajeynayaa inaad fadlan daawaday oo aad ka faa'iidaysato insha Allah. Fadlan daawada haddii ay tahay markii horeysa soo booqato channelkan Hansan Tej. Fadlan subscribe ina saar channelka, sidoo kale videoga like sare una share gara asxaabtaada. Waa aniga Maxamed Nuur oo idin leh tan intan ugu dul video xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh.